horeysa ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa cusub ee madda soomaaliyeed ii dhiibatay inaan ku bilaabo isagoo ka saaray alaarta dalka sida xooggale ugu baahday uu raxmaddiisa u furo nabad nabadgelyo iyo barwaaqana dadka soomaaliyeed uu siiyo ayaan ilaahay ka baryayaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa intay dooratay iyo dadweynaha soomaaliyeed oo dhan oo aan ogahay inay qiimeyn sameeyaan mar kasta. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, inta aanay dooranna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nin walaal ah oo Soomaaliya oo kale ayay doorteen, waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada ee muddada dheer hadda xoolahan ku hawlanaa ee saaka halkan ku soo gabagabaynaya. Waxaan kaleen xildhibaanada u soo jeedinaya i goortay, xubnaha kalena inay u doortaan iyagoo fiirinaya dadka ay rabaan inay dalka u diibaan inay noqdaan kuwo karti, wadaniyad iyo daacadnimo ay ku dhacaan ayaan ka xasanaya. Intaa kadib, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin saaxiibkayna, waan ku salaamayaa ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa dee kusoo dhaweynaya, laakiin madaxda halka fadhidana iyo dadweynaha kasoo qayb galay dhamaan.